assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasheenna, waa idin salaamayaa. Magaciiga waa cabdixakiim derow maxamed, aad u garanaysaan d j derow. Halkan waxaan kaga mahadcelinayaa muslimiinta dhammaan ee meel weliba ay ku sugan yihiin, sida quruxda badan allah subxaanahu watacaala ee bisha barakaysan ee 30 maalin inoo soo gaarsiiyey. Sidoo kale maanta ciidda aan u dabaaladegayna, muslimiinta meel weliba joogaan waxaynu leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam waantum bilkhayr. ciiddan ciiddeeda kale amaba soonkaan soo soonnay, allah naga aqbalo, soonkiisa kalena nabad allah nagu gaarsiiyo. Waa cabdixakiim derow ama d j derow, saad u garanaysaan. Siiba tabiyaha dhanka sboortiga barnaamijka ciyaaraha, waan idin salaamay. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaalka iyo daawadayaasha waa wada salaamaya. Magacaygu waa cabdiqaadir jeeh, waa daadiyaha barnaamijyada shaqulkulli afka mayga maxatiriga iyo maaliyata dhammaanba. Waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan, ciidda maanta ciidaha kale waa ka duwaneed. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta joogaan dhammaan, hambalya hambalya hambalya, ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. Aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta buran, magacayga waa Saako Buule, waxaan ka mid ahay wariyaasha dhawa FM, gaar ahaan waxaan qaabilsanahay dhanka dijitaalka idaacadda amaba qaababka online-ka, sidoo kalena waxaan ka mid ahay tafatiryaasha idaacadda. Daawadayaal, marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan waalidkayga, hooyadii, aabbahii, faamilka dhammaan, qaraabada iyo dhammaan bulshada reer Mandheere, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay shaqaalaha idaacadda dhawa FM maamulka, waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba joogtaan. Waa saaxiibkiin Saako Buule idin leh, sidaas iyo isma qaldanbo oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaan taageerayaasha iyo daawadayaasha dhawa FM, waan idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Salaad Daacad, aqaana Daacad. Waxaan halkan ciidal fadriga aan kala qayb qaadanaya dhammaan shacabweynaha iyo marka muslimiinta dhammaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda kale allah na gaarsiiya ayaan leenahay. Soonka quruxda badan nooga soo dhammaadayna, soonka soonkiisa kale allah na gaarsiiya aan leenahay. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa anta biqayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygii waa Diinay, ku magac dheer Diinay Meetameeta, khaasatan farsamo yaqaan dhanka elektrisitka amse korontada ah. waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta caalamka daafaha meel walbay ka joogaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Bil soon soddon baan soo soonnay, alxamdulilaah. Soonkan soonkiisa inuu ilaahay labad ugu gaarsiiya. Hambalyo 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 aan leeyahay dhammaan soomaalida meel walbay joogaan, khaasatan reer Mandheere county. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Buulaxow dirisna leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay, suuf dirisna leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay. Dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. anigu magacaygu waa saaris ama qabiilka sportiga dhawa FM, saad ii garanaysaan. Muslimiinta dhammaan meel kastoo jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sida loo idaysay, sida loo farcaysay, maasha allah, waa inkii mahadcelinaynaa dhegeystayaalka saad noola socotaan oo meel kasta nagala soo xiriiraysaan, iyo kuwa studio nagu soo booqday. Aad iyo aad inkii mahadcelinaynaa. Kulli waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda kale ilaahay nabad iyo khayr hanagu gaarsiiyo. Soonka soonkiiska ilaahay cimri dheeri iyo cibaasar hana siiyo. waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xakiim Mudley, waxaan ka mid ahay shaqaalaha dhawa FM. ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, iyo shaqaalaha dhawa FM iyo famdhigayga.